isagoo ku daraya ma jirto, laakiin waxay ogaataan un arrimahan wadnaa inay tahay midayntiisa u Soomaaliland, dadka reer Soomaaliland. Hadday Soomaaliland midaysteen oonay wadanku umadku u dhammeen, horumarna ma gaadiyo, itiraaf ma helmayo. Marka maanta tallaabada aan qaadnay insha allahu tacaala soona dhammaan doontaa waxay wax weyn ka tari doontaa horumarka dalkeena iyo midnimadiisa ka tari doonta. Ana waxaan ka shaqaynaa inaan dadka hareeraha wadan ka soo xoojino, ana wax loo baahanya gudaha inaan la hagaajiyo. Hadday inagu hareerihii ka soo dhisina gudihii aan aragno inuu furfurmay, dee waxba makaalama kuubisa. Waxaan leenahay waa in midnimada laga shaqeeya dalka la dhowraa, dadka la dhowra u baahan yahay, la kala saaraa shaqsiga iyo administration-ka iyo qaranka. Ka qaranka xumeynaya, qofka soo xumeynaya, dad cidna kama maqnaanisho imaantaasi. Waa inuu mucaarad noqoto, mucaarad ku kooban issues, laakiin aan ahayn qani dumis aan ahayn. Haddaynu inagu dalkeena wasakhaynayno, cadowguna maxaad u malayn doontaa? Inaga xadmudda inaan inagu siinno hubkii cadowgu inala dhici lahaa, inaan haddayn media nahay, haddayn nahay maqansa siyaasiin, haddayn nahay culimmiyeen ama salaadiin traditionkeen, hawsha waa la kala leeyahay. Waxa weeye inuu umadda kala dambaysa, umad aan kala dambayno horumar ma keento. Waxaa qulaanta ilaahay u abuuray inay isdaba socotaa. Marka waxaan leeyahay dalka qof kastaba in wax kasay faraa la gelin, hawsha waxaa lagu kalatala qof kasta shaqaysaa qabsado, Soomaaliga aan hagaajino, ilaahan kaa cabsano, xumaanta yaanu ka horeysiin wanaagga malahay. Arrintan dad fiican baan u tagnay, dad in nabad jecel baan u tagnay, dad heshiisyada wadnaa ay ka daacatahay baan u tagnay, dad cadowga aan u aragnay iyana cadow yahay common enemy aan wada leenahay ayaan u tagnay, waan isku arkinahay. Dee waynu taa gacanta isku wada saarnaa inuu xoojino shacab iyo dowlad iyo siyaasiinba waynu xoojinaa si wadankeena midnimadiisa aanu gacan ku wageysanahay. Waxaan soo hala duceeyo, hala issaamixo. Waan tijaabiya xisbiga mucaaradka. Mudane Faisal, waxaa tii inta badan inta badan ka faalowda siyaasadda geeska ee dalka aynu sharki lahay ee Soomaaliya, waxaa ka dhacay isbeddel, waxaa la doortay madaxweyne cusub. Bal mowqifkaaga madaxweynaha cusub, su-aasha kale waxa weeyaan, maalintii shalay toona ahayd waxaa baarlamaanku ansixiyey saldhig military oo siqaabkii toonaba ha lagu ansixiyey, laakiin saldhig military baa la ansixiyey, xildhibaano qaar kula xoog baa lagaga saaray. Arrintaas aad ula muuqan kulaara waa mid ta Soomaaliya wadan aan jaarnahay. Anigu waxaan u arkaa inaan wadankaasi weli aan wadan ahayn, wadan weli qabyo ah yahay. Madaxweynahaas waxaan arkaa inuu madaxweyne aan si madaxweyneysha loo soo doorta loo dooran, doorasho jajab oo la yidhaah in dadban ahayn oo suuqa dadka laga soo leeyahay weeye, hortiina qaar baa sal u dooran jiray. Laakiin waxaan jecel insha allahu tacaala inuu ilaahay subxaanahu ku guuleeyo annaga arrintiyadana kuba suu noola yimaado macaan iyo qadaar baan ugu onleenahay. Hadduu qadaar noola yimaa sikii ka horreeyey aadna waxaan duu diiradan ku haynaa talaabeen ku qaada iyo kelmadu odhan doona oon ilaalinaya. Hadduu nin sidii adeerkii maskaxdii adeerkii ku socday noqdana suuqa noogeysana maanta cid naga xoog badan ma jirto. Halku jogaan isagoo ku martay adu argisa marti kuma tiday xamar qudusho oo halkan maxamed siyaad baa ka wada ribday anaa kagaa watanasa taaku yahay martina ma joogo anagu iska celin haduu wixii toodoodii ku hadlo alalaadoonayo midnimo soomaaliyeed iyo wixii xala yimaada leysan baan bari doona insha allahu tacaala. Tan marka aan u imaadana inaga baarlamaanka si loo marin oo aadkaba waxa weeye ummadda waxaa ka wakiila, waxa la yidhi parliament is the sound of the people, waxaa ka wakiilaa baarlamaanka xisbi hadduu yahay MP-da naga wakiila mooshinka ka hadlay, ishiisu ka hadlay, maaha inuu haba kastaba ka tashto
هذه فولية عسكرية محينوية يعني وشرعي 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 ما قد ولا فوتي ما حكى لسي في حلبان بروتك ما يبتكي قطالية حلبان كوحي هو the order and order actually to keep me down to South Africa أنت في South Africa بحيرو قدليني يدوك واحد دوني زيان نيالو قد دوني يانو فرط الاسلام وحوي انك بارلمان كوينو كرسي كيسا فرن اياه وكدولا وفوت كان اخي ده أود بلسي ما يوم كانوا بقالهم ما همشي فوت كان اخي ده حسنات بعد اسوما حسنات وحوي لك هذا يوم ماشي بوخة سميسي حق بقول لك وانو تهنيدين يا سليبان سيرا كان يمو يروحوا كامل سليك عسو كلام وضع لك سترونج صلي قاسم مسمال ما في كريا سوى دوات سمال سو دول نو كلمة دول مو واحد بنتي نبي إيه قبل استقلت بحكي بحكي كلات هاي إنه دولة ده ينقي مراحي أنا وقلك حلا بدل ما يدلكين أي ولد عرتي الحين كلا صاري سنانس إني كقاط عقلك هاجا توتو ثاي وعقل بدل ما كلات قرينا واحد سلبي هيبه يا إلى عقلك عقلك كهرب ألو من شو واحد لهم وطن شو